السلام عليكم سوري ودا أصحابتا مانتي واح شرح دونا فيلم عصب والله مقعبه ده تيمورو انتنا موغال كان اقود دوغلين واحان كو حسسيني انا مهم نوطا انا موغال كان لاك سارتد سيدوك لك عمرنا هدي اتا صاحب نقو عصفالا نو صبير واكنا انا فيلم كي ادا وشوعا باللوغة فيلم كا واحان عرقنا داني فروست او حافادي شوشوغا واح وقت لقاداني يا حاسكسا يا عروتيسا ايوكو قولك فريقة شوغا تيفيغنا داوانيا بس تيفيغ وحا سارن عيار معان او دحيسا لباقران ايوغو تيفيغ اسكاد داوانيا عيارتنا لسعودا ايال لباقران كاكميدا ايو وحي هليان كونترتاق معان كدب تاقرر دما وسوك عيان وحرما اي اركان غوش لدونتا كدب بلير كمركو غوش اوليس الوية بنونجي وحي ورتس كارك دونا ارين ليا بلي بل سورتس الوحي نقونا سا ماسو الى اي تاقرر دما كورك عان او لياوان وحماشكا صباحيا وحكاسو دح بحيا ciidan fara badan shaashadii leefkii ayaa qof walba ka arkay meeshii inkastoo wali ay daawanaan daan furus iyo caruurtiisii ay la yaabeen meesha ciidan ayaa kasoo dhaxbaxaya qiiqii wixii kadib gabar ayaa madax u ah gabadhu waxay akhrinaysaa wax walba ay cadawgeeda ka ogtahay ciidanka magaalada waxay u sheegaysaa in magaalada lagu soo socdo bahallo iyo magaalada ku soo socdaan arintaas waxay noqotay arin la yaab leh shacabka magaalada ayaa gabadhu qulubtooda hanatay shaashada iyo warbaahinada ayaa xiisinada meel walba ayaa gabadha warkeeda qaatay meel walbana magaaladii way kala gaartay arintaas markaan Dani Frost xafadisa ayuu jifaa balse gabadha yartahay ayaa wixii ku qarweysa gabadha maskaxda ay u dajinayaan kadib carruurta yartahay halkaas ayay ku seexanaysaa Dani Frost waa macalin wuxuu aadayaa waxbarashadiisa iyo meesha ardaydu wax ku baratay balse wuxuu arkayaa ardaydu inay u soo jeedeen casharka uu sharaxayo wuxuu leeyahay su'aal qaba u leeyahay gacanta taaganaya mid walba wuxuu niyadiisa uga jiro ayuu akhriyaa balse Dani Frost asagoo casharkii dhig wala oo ardaydu ku dhawaatsan ayaa waxa soo wacaya telefoon ayaa soo dhacaya kadib Dani Frost uu iska soo baxaya wuxuu aadayaa dadkii soo wacay shacabka dhamaan magaalada ayaa soo banaan baxaya balse waxa uu ciisa gabadha talisada wuxuu imaanayaa gabadhii waxa leeyahay shaarka iska sii Dani markuu fariisto ayaa gacanta waxa lagu dhajinaa suuban isagoo lagu xirxiraya asagoo yaaban wuxuu sameeyaa qolla ayaa meel waxa loo gelinaya meel weyn oo cagaar ayaa gacanta loo gelinaya markuu gacanta la galo waxaan nusanayaa wariyada ay waxaan wax walba xogtiisa ah ayaa la siihaya kadib markii meesha gacanta loo galiyo waxaa gacanta looga xiraya bal dhalo madow ayaa gacanta looga xiraya barsa gacanta balka macnis wax kala maahan waa wax walba uu xusuusto oo niyada uu arko in uu loobin ayaa lagu tala galay kadib Dani dharkiisa ay u gashanayaa waa iska fasaxaya tiimkaana waa tiim asaga lamida sidoo kale ayaa gacanta waxa lagu xiray kadib Dani ayaa iimaanaya wuxuu tusaa gacanta wixii looga dhajiyay balse Dani uu iska baxayaa waa la fasaxayaa markaan wuxuu u tagayaa nin adeerkiisa oo isaguna qalabka iyo waxyaalaha adeegsada mar alla markuu yimaado wuxuu tusayaa arintii ku dhacday adeerkiisina wax walba oo ninka gacanta lagu dhajiyay oo u sharaxayaa wax walba ayuu u sheegayaa kadib Dani wuxuu laabanayaa xaafadiisi balse xaaskiisi waxay uga digaysaa waxay leedahay arinta marda mahagelin oo nafteen ayaa halis ku jirta meeshana waa iska degaynaa kadib Dani xaaskiisi niyada ayuu dajinayaa waa iska seexanayaa kadib gabadhiisa ayuu bannaanka kula kulmayaa iyadoo meesha wareegaysa balse wuxuu leeyahay maxaa bedel ku sameynaysaa bedelka ee riix iyo leeday mar alla markuu bedelka uu riix maago oo ciidda uu hoos u geli maago isagoo adeegsanaya waliba awooddiisa balse waxa go'aysa meeshii fiila ayaa go'aysa wuxuu gabadhiisa ballan kula gelayaa inaysan u sheegin hooyadiisa arintan balse gabadhi yartaheed ballan ayay ka qaadaysaa waxay leeday cidna u sheeg maayo halkan waxaa la isku yeeray shac fara badan balse Dani waa u soo baxay wuxuu soo macsalamanayaa gabadhiisii iyo xaaskiisii kadib Dani wuxuu ka soo qayb galayaa shirkii la isku lagu toobarayay dadka waddankooda nafta u hurayay dadkan dhamaantood waxay rabaan inay waddankooda nafta u huraan waa la reglinayaa inkastoo ay dhamaantood ay yihiin tim balse waxaa la rabaa inay waddankooda nafta u huraan Dani iyo asxaabta dhamaad way wada sheekaysanayaan halkan ayay wax ku qaadanayaan waqti fara badan waxaa loo sheegayaa inay waddankooda nafta u hurayaan waxaa la tusiyaa meelihii ay ka dagaalgali lahaayeen wax walba shaashada ayaa laga tusiyaa oo loo sharaxayaa dhamaantood waxaa loo sheegay in la garab sii doono balse dhamaantood way ku waafaqayaan waxay leeyihiin arrinta waa ogolnahay balse Dani wuxuu leeyahay arrinta aniga kuma kalsooni ma naga dhisaa saaxiibtooda kale balse saaxiibis waxay leeyihiin arrinta waa arrin caadiya dhamaantood waxaa loo sheegayaa in marow la tagi doona maasadii ayaa la kicinayaa dhamaantoodna maasada ayuu kala yaaban oo isdhaaya waxaan waxa maahan ayaa waxa leeyahay sistamka ee la kicinaya balse sistamka marka la kacsho dadka dhamaa midmid inay kor ugu qadmato ayaa bilaabmaysa balse sistamka ayaa qaldamaya marka dad kor loo qaado dhamaanta way soo daadanayaan mid bad ku dhaxdhaca iyo mid derbi ku dhaca ayay noqonayaan waxa ka soo haraya dad yar oo adag ayaa ka soo haraya dad kale oo iska cararan kadib waa la soo xiriyaa ma caafimaad qabtiin markii yara waa caafimaad qabnaa waxa leeyahay waxa joogtiin goobtii dagaalka ka galeeyeen kunjeedo ayaa ku qabanayaan wax walba oo meesha ka dhacaya halka meesha kale laga xirinayna oo wax walba tajka lagala socdo
دمانت دو حلي هي وحي ودي القرودين دقال كينا قلسين وحلي هي دبقي وحالت صياء ديقل كقل هايين ايوغونا ويسوا بحيان مركي دبقى ايمادان ايوغو عبسانيا دبقى قودة ايوغليان وحي اسكادقيان لابقى يبوت قابنا وحي دبقى كوريسا قابنا هوس ايو كسوغيسا انقصد ماشان اي بحالادي ايو كسوغيان ayagoo baqbaqaya ayagoo dabaq kor u fuulayaan marka dabaq kor u fuulan muhiimadna waxa waaye waa in la soo helo daawada korkooda ay waxa ka arkayaan bahaladii oo dhodhoban inkastoo ay la xariirayaan meeshii ay laga hagaayay kadib waxa leeyahay waxa la in karaa in ay soo shiin baalka dhamaa oo mataqan leeyahay daawadii asxaabta kale banaanka ay waardiyayaan wax walba halkaas ay kala socdaan ugu dambeyn ayagoo goobaya bahaladii ayay waxay gacanta ku dhigayaan daawadii kadib waxay u sheegay in daawadii gacanta lagu dhigay meesha laga hagaajay waxa leeyahay daawada soo qaada dhamaantina meesha ka soo baxa diyaaradda ayaa la soo diray siisna bahalada dhamaanteed kadib waxay leeyihiin daawada waan helay iska soo baxa markii ayagoo baqaya oo janjarta maraya ayay waxay hortooda ka arkayaan bahaladii oo soo socda dhamaanteed markii arkaan janjarta ay gasaa kala wareegayaan kadib halka markuu soo boodo ayay waxa ku tushanayaan inay xabad ku bilaabaan balse bahalkii ayaa soo kacay markaan oo xinaaqsan dhammaantood markaan xabad ay ku furayaan inkastoo bahalkii isaguna soo tuurayo bahalka dhan xabad ay la dhacayaan inkastoo bahalku isaguna istaagi lahaa ilaa hadda wuxuu ka dilayaa dhowr shaqsi saaxiibkood oo ka mid ah ay dilayaan saaxiibkii sidaani ayaa markaan garab u fidinayaa wuxuu isku dayaa inuu bahalkii dilo xabad ay ku furayaa balse faasintu u qaato ayuu madaxa ka gelinayaa markuu madaxa uu ka geliyo wuxuu u yeerayaa saaxiibkiis saaxiibkiisna wuxuu sameynayaa inuu bahalkii xabad ku dhufto bahalkii koowaad halkaas ayuu ku baqtiyay balse bahaladii dhammaa ayaa derbiga kasoo daadanaya asxaabtii kalena waxay leeyihin meesha waa la ku cunan rabaa waxay leeyihin ugu baaqayaan kasoo carara gurmad ayaan isoo diraynaa gurmadka ayaa loo dirayaa ayagoo yaaban waxaa loo dirayaa diyaarado sidoo kale waxaa loo dirayaa baabuur mar alla markay baabuurta diyaaradi arkaan way farxayaan balse ayagoo farxaya ayay horta wax ku arkayaan baabuurtii iyo cirka loo diray oo la jijibiyay ayay arkayaan markaana waxay isku dayaan inay dagaalamaan bahaladii xabad ayay ku furayaan balse bahaladii way istaagi laayihiin diyaaradii ayaa imaanaya waxaa leeyahay meesha waa la duqeynayaa adinkuna iska bax si bahalada ay ugu baaba-aan bahaladiina markaan ayagu xiraaqsan ayay kusoo yaacayaan balse markaan baalkii labaad ayaa markaan imaanaya balse markaan daani ayaa uga goynayaa diyaaradiina meeshii ayaa duqeynaysaa asxaabta kalena waxyaalo fara badan ku gaaraya balse bahaladii shabaq ayay haddana usoo fuulayaan kama harin markaana waxaa leeyahay diyaaradda ayaa duqeynaysaa ee iskaa baxa meeshan dhammaanteed meesha dhammeed waxaa laga dhigayaa holac balse asxaabtii waxyaalo fara badan soo gaaraya markaan waxaa halkan mataqaana waa meeshii lagu daaweynaya asxaabta asxaab fara badan ayaa dhibaato fara badan soo gaaraysaa waxaa la gelinayaa haddana xero ciidan oo lagu tababarayo waxay leeyihiin meesha shitaan ku nimid iyagoo socdan ayaa meeshan la keenay oo isla sheekaysanayaan meeshan maxaana keenay shitaan ku nimid iyagoo meesha isla sheekaysanaya oo cidi la hadlan aqoola kadibna sheeko cadi iska galeen ayay garabkooda waxay ka arkayaan gabadhii talasada aheyd oo hortooda taagan balse waxay leeyihiin maxaa meeshaana keenay sababtu maxay tahay wax walba ayay u sharaxaysaa waxay leeyihin waxaa tihiin imaan lagu faano mataqaana salaan ayay u saarayaan waxaa leeyahay inaad waddanka badbaadisteen ayaa la rabaa udugu niyadda ayaa loo dhisayaa balse iyaguna niyad dhiska way qaadanayaan wax walba waa loo sheegayaa kadib waxaa saraacaya daani iyo gabadhii ayaa soo raacaya wax walba ayaa loo sheegayaa waxaa leeyahay waxa tahay timka hogaamiyood adiga waaye aniguna waa in raacaya ay leedahay waxaa in dhiman howlgal kale ayaa gelisin wax walba waa la sharaxayaa kadib ciidamadii ay dhammaanta waa soo wada baxayaan waxaa la sharaxayaa bahalka suu yahay iyo qaabkiisa iyo meelaha uu degan yahay kadib ciidamadii dhammaa waa isdiyaar garanayaan waxba la harimaayaan ciidankii iyo wixii dhammaa waxaa la tusayaa bahalka suu ogyahay iyo qaabka suu ogyahay waxaa lain karabaa leh bahalkan inaa qabatiin waa bahalka dhan ay bahalo kusoo ostumaan dhammaanta sawarka marka laso waxay isku dayayaan inay bahalkan wada qabtaan balse markii helicopter ay soo raacayaan dhammaanta way soo raacayan waxay soo aadayaan dhankaasi baalkii meesha uu joogay helicoptero badan ayay soo wadanayaan balse halkan waxay ku dejinayaan qidadii baalka lagu qaba lahaa markii ay soo gaaraan goobtii lagu talagalay baalka waxaa meesha ku jira god fogweyn balse godka ayaa ciidamada gudaha u geliyaan markii ciidamada gudaha lagu diro balse waxaa la rabaa in meesha baasha xarig lagu soo qabto oo baasha nool gacanta lagu dhigo xarka awood le ayay baasha ku xiriranayaan balse baashii xawaaro sare ku socota ayaa godka kasoo boodaysaa ciidamadii iyo wixii dhammaa baabaha ayay ka dhigaysaa ciidamadii hal xabo ka tegmayso iyadoo baashii baxsan rabta ayaa waxaa war ka warhelaya talisadii kadib talisadii inta soo degto ayay wixii godka gudaha usoo gelaysaa ciidamadii ayay dhiirigelinaysaa si ay baasha loo qabto baasha dhan geesa ayay ka marayaan xarge kale ayay baasha ku xiriyaan balse talisadii intay qori qaadato ayay baasha dhaawacaysaa markaana waa markii ay jaansiga ka heleen xarge kale ayay ku xiriyaan balse talisadii iyadoo godka ku jirta oo gargarab u baahan ninkii daani ahaana helicopterka ayuu ilaali saaran yahay talisadii oo la cun rabo ayuu soo degayaa markuu ilaala marku soo dego wuxuu ka qabanayaa talisadii baashii ayuu ku qabanayaraa kadib waxay ku xiriyaan baashii xarga xoog leh xarga xooga markay ku xiraan baalkii lagu talagalay oo santuuqii ayay baashata qabtaan ay santuuqa
dalag qusinayaan. Marka dalag qusiyaan, helicopterkii oo diyaarsanaad ay kor ugu qaadaan, marka helicopter kor ugu qaadaan, bahaladina kama ahaarayaan, way soo ceysanayaan sababtoo ah baalka uu weyn ayaa laga qaatay. Waxay isku dayaan bahaladu inay ka qabtaan, balse bahaladii waa la xabadanayaa, kadibna saas ayaa baalkii bahalada looga qaadayaa. Halkan xeebtan ayaa ka bilaabi doona insha Allah qaybta labaad ee filmka. Ana saxay muuqaalka hadda wuxuu socdaa 10 daqiiqo, saas ilaa jilga si aad muuqaalka lagu caadsin. Waxaan ka dhigay filmka laba qaybood, insha Allah qaybta labaad ee filmka halkan ayaa ka bilaabi doona. Sidoo kale qaybta dambe ee filmkan waxaan soo dhigi doonaa maalinta xigta insha Allah. Ana saxay anikuna muuqaalkan like saara una sheeg kare asxaabtina kale wixii raayi ah fikrada noo siina nagula soo wadaaga qaybta commentiga. Intan muuqaalkan muuqaal aan madax kulmi doona, waxaan ka tagayaa sidaas iyo nabadiino.